الله وصحبه وسلم وربحت الدلتشر ونوبس وبوغت مانت حفيزك محرمنا إن بلشادة قبل كبري لو داقنو وربحين كوبان وآه وحوي كار قادة الشادة يو كار قيبينتا بنتلان وردن هدك سعوتا يو قبل كبري وآه قبل كوهري لقب بلاوي يو ماشي وحمرايان وحيلاهي مهديسة إن السنة بده إنه كوس عطاء لحم الموضوع الصور ده في وما أنت ما أنت الدبات هاي وحان ربع أنا بالشدة لو ذاقو إن كار قريبين تو يصير حولي كوس عطاء وقياس هذا ده كونتنيشن كون كله يقبل كقاتين كاركا وحان سلنا هاي نجم عادي iyo sabtidii shalay ahayd maxamed aan xooga habax soo galay waxaan rabaa halkan inaan farriin uga diro bulshooyinka gobolka bari degmooyinka tuulooyinka iyo magaalada xarunta ah ee Boosaaso waqtigii aad buu kooban yahay waxaynu haray saddex bari waxaan rabnaa saddexda bari dadka ugu badan oo dib isu dhigayay inay qaataan waxa dhici kara in shaqooyin kale ay ina dhinac galaano ololaha ururada ayaa bari bilaabmay isaguna ololaha ururada ma rabno inuu wax u dhimo kaar qaadashada waxaan ba rabnaa inuu wax taro oo ururadu ay fariinta gudbiyaan sababta ururku qofki cod kaarkiisa qaata iyo codkiisa ku xisaabtamaayo qofki isdiiwaan galay aan kaarka qaadan fursada ma haysto marka waxaan rabnaa ururada inaan waxa weeye ka codsano inay kaambeenkooda ku darsadaan in kaar qaybinta ama kaar qaadashada la xoojiyo waxa Ilaahay mahadiisa in bulshada gobolka bari ay tahay bulsho ilbaxa oo fahmi karta macnaha uu leeyahay qofka codkiisu waxaan isleeyahay nambarka ugu badan oo hadda weli Puntland laga qaatay ayaan hoggaaminaynaa markii hore oo diiwaangelintu socotana gobolkii ugu badnaa isdiiwaangeliyaan ahayn waxaan rajo weyn ku qabaa inaan noqonayno gobolka waxa weeye dadka ugu badan kaararka qaateen maadaama gobolka gobolada nahay waxaan rabnaa reer bari inaan miisaankeena iyo culayskeena iyo cududeena waxa weeye soo bandhigno oo dad badan oo runtii waxa weeye wali isdhigaya bal maanta ugu dambeysa qaado waxa laga yaabaa maanta ugu dambeysa inay jaam noqoto marka saddexda bari in nambar badan qaato ayaan rajaynaynaa shaqadu si habsami leh oo isku mid ah ayay uga socotaa lixda degmo oo hadda doorashadu waxa way u asteysan tahay gobolkan waa 7 degmo iyo degmadii Ufayn oo hore shaqadaas uga qabsoontay waxaan rabaa waxa way halkan maanta shir baan ku qabanay isaga laftirkiisa oo waxa way waxaan kula shireynay ururada siyaasadda iyo amniga gobolka ururada siyaasadda iyo amniga gobolka waxaan kula shireynay inaan la wadaagno jadwalka iyo anshaxa ololaha doorashada oo berri oo kowda bisha May ah inoo bilaabanaya ciddii kow leh iyo ciddii laba leh iyo ciddii kulli inay la wadaagaan amniga jadwalkooda iyo meelaha goobaha waxa weeye ay rabaan inay barnaamijyada ka samaystaan waxaa jira gooba aan la ogolayn oo xeerka ololaha iyo xeerka golayaasha deegaanka iyo dastuurka iyo habraacyada midna ogolayn waxaa ka mid ah masaajidada waxaa ka mid ah goobaha dawladda waxaa ka mid ah xarumaha hay'adaha caalamiga waxaa ka mid ah goobaha diblomaasiyiinta meelahaas lama ogola wixii intaa ka soo hara ururku xor buu u yahay waxaa kaloo jira anshaxa waxa weeye kaambeynka ama ololaha iyo soo baxyada ururada anshaxaas iyo qodobada ayna farayaan ururadu waa u qaybinay shirki maantaan ugu qaybinay marka waxaan rabnaa in isagana la dabaqo ururada Puntland waa urura runtii aad waxa weeye u maqaam sarreeya weliba kuwa gobolka bari jooga waa ka gaar waa dad aad u ilbaxa waa dad reer magaala waa dad sharciga aad u jecelo ilaalintiisa arrintaasaan rabnaa marka aad inaan ugu sii sifowno mar kale aad iyo aad ba u mahadsan tihiin waxaan mar kale ku celinayaa dadweynaha gobolka bari inaan u mahadceliyo oo runtii qayb weyn oo muhiim ah ka qaatay inay qof kasti kaarkiisa qaato marka rafli hadeer dad 60 kun ku dhow ayaa waxa weeye kaarkii qaatay
inta ay yaro ka hartay 90,000 baa oolayd 90,000 gobolka dhan intaana saddexda bari insha Allah waa ku leefeyna hadii caqabadaha jira oo dadka kaararkooda waayay iyo waxa weey soo joointa qaybtooda wax ka maqan yihiin iyo arrimahaas qaybna hore u xalinay kuwa hadda dhimanay insha Allah gudiga sare iyo waxa weey agaasimaha shaqooyinka kula kula waa la xirirsiinay wixii caqabada ah oo bulshada ka yimaada diyaar baan u nahay waxaan rabnaa ururada inaan uga digno oo mar kale ugu celinno goobaha kaarbixintu campaign ma leh waxaa soo baxaya urura dad soo dirsaday oo dadka telefoonada kaga qoranayo meesha gudaheeda shaqo ka bilaabay ururada waa u dignay arintaas haday soo noqotoona ganaax iyo ciqaab ayay mudan doonaan mar kale waxaan rabaa shaqadu si habsami leh oo qurux badan ayay ku socotaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman inuu habsamida iyo wanaagaas inuu ku socodsiiyo hawlka madaalo weli waa hogaadii wax yarba inoo haray oo aynu dhowrka beri iyo kaambeynka iyo maalinta doorashada inoo hartay waxaan rajaynaynaa inay hawshaas inuu ku dhammaato aad iyo aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillah fasaxa بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ورباهنت الدلجر ونوغو سو بوقتي مانتا حفيسكا waxaan rabnaa inaan bulshada gobolka bari la wadaagno warbixin kooban oo ah waxa weey kaar qaadashada iyo kaar qaybinta Puntland oo dhan hadda ka socota iyo gobolka bari oo ahaa gobolkii ugu horeeyay laga bilaabay iyo meesha wax marayaan waxa ilaahay mahadiisa in ay si nabad ah inoo ku socoto lix maalmood la soo dhaafay oo maanta maalin toddobaad tahay waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago in kaar qaybintu ay si xawli ku socoto oo qiyaastii hadda dad 1,500 ku dhow ee gobolka ka qaateen kaararka waxaan isleenahay jimcadii iyo sabtidii shalay ahayd waxaan moodaa in xoogaa habac soo galay waxaan rabaa halkan inaan farriin uga diro bulshooyinka gobolka bari degmooyinka tuulooyinka iyo magaalada xarunta ah ee Boosaaso waqtigii aad buu u kooban yahay waxaan inoo haray saddex bari waxaan rabnaa saddexda bari dadka ugu badan oo dib isu dhigaayay inay qaataan waxaa dhici kara in shaqooyin kale ay ina dhinac galaan oo ololihii ururada ayaa berri bilaabmaya isaguna olola ururada ma rabno inuu wax u dhimo kaar qaadashada waxaanba rabnaa inuu wax taro oo ururadu ay fariinta gudbiyaan sababtoo ururku qofkii cod kaarkiisa qaata ayuu codkiisa ku xisaabtamaya qofkii isdiiwaan gelay aan kaarka qaadan fursada ma haysto marka waxaan rabnaa ururada inaan waxa weeye ka codsano inay kaambeynkooda ku darsadaan in kaar qaybinta ama kaar qaadashada la xoojiyo waxa ilaahay mahadiisa in bulshada gobolka bari ay tahay bulsho ilbaxa oo fahmi karta macnaha uu leeyahay qofka codkiisu waxaana isleeyahay nambarka ugu badan oo haddeer weli Puntland laga qaatay ayaan hogaaminaynaa markii hore oo diiwaangelintu socotana gobolkii ugu badnaa isdiiwaangeliyaan ahayn waxaan rajo weyn ku qabaa inaan noqonayno gobolka waxa weeye dadka ugu badan kaararka qaateen maadaama gobolkii gobolada nahay waxaan rabnaa reer Bari inaan miisaankeena iyo culayskeena iyo cududeena waxa weeye soo bandhigno oo dad badan oo runtii waxa weeye wali isdhigaayo bal maalinta ugu dambeysa qaado waxa laga yaabaa maalinta ugu dambeysa inay jaam noqoto marka saddexda bari in nambar badan qaato ayaan rajaynaynaa shaqadu si habsami leh oo isku mid ah ayay uga socotaa lixda degmo oo hadda doorashadu waxa way u asteysan tahay gobolkan waa 7 degmo iyo degmadii Ufayn oo hore shaqadaas uga qabsantay waxaan rabaa waxa way halkan maanta shir baan ku qabanay isaga laftirkiisa oo waxa way waxaan kula shireynay ururada siyaasadda iyo amniga gobolka ururada siyaasadda iyo amniga gobolka waxaan kula shireynay inaan la wadaagno jadwalka iyo anshaxa ololaha doorashada oo berri oo kowda bisha May ah inoo bilaabanaya ciddii kow leh iyo ciddii laba leh iyo ciddii kulli inay la wadaagaan amniga jadwalkooda iyo meelaha goobaha waxa weeye
ay rabaan inay barnaamijyada ka sameystaan waxa jira gooba aan la ogolayn oo xeerka ololaha iyo xeer golayaasha deegaanka iyo dastuurka iyo habraacyada midna ogolayn waxa ka mid ah masaajidada waxa ka mid ah goobaha dowladda waxa ka mid ah xarumaha hay'adaha caalamiga ah waxa ka mid ah goobaha diblomaasiyiinta meelahaas lama ogola wixii intaa ka soo hara ururku xor buu u yahay waxa kaloo jira anshaxa waxa weeye kaambeynka ama ololaha iyo soo baxyada ururada anshaxaas iyo qodobada ayna farayaan ururadii waa u qaybinay shirki maantaan ugu qaybinay marka waxaan rabnaa in isagana la dabaqo ururada puntland waa urura runtii aada waxa weeye u maqaam sarreeya weliba kuwa gobolka beri joogaa waa ka gaar waa dad aada u ilbaxa waa dad reer magaala waa dad sharciga aada u jecelo ilaalintiisa arrintaasaan rabnaa marka aada inaan ugu sii sifowno mar kale aada iyo aad ba u mahadsan tihiin waxaan mar kale ku celinayaa dadweynaha gobolka bari inaan u mahadceliyo oo runtii qayb weyn oo muhiim ah ka qaatay inay qof kastii kaarkiisa qaato marka rafli hadeer dad 60,000 ku dhow ayaa waxa weeye kaarkii qaatay intaa yaroo ka hartay 90,000 baa oolayd 90,000 gobolka dhan intaana 3 bari insha allah waa ku leefaynaa haddii caqabadaha jira oo dadka kaararkooda waayey iyo waxa weeye soo jooyinka qaybtooda wax ka maqan yihiin iyo arrimahaas qaybna hore u xalinay kuwa hadda dhimana insha allahu guddiga sare iyo waxa weeye agaasimeyaasha shaqooyinka kulakula waa la xiriirsiinay wixii caqabada ah oo bulshada ka yimaada diyaar baanu nahay waxaan rabnaa ururada inaan uga digno oo mar kale ugu celinno goobaha kaarbixintu kaambeyn ma leh waxaa soo baxaya urura dad soo dirsaday oo dadka telefoonada kaga qoranayo oo meesha gudaheeda shaqo ka bilaabay ururada waa u dignay arrintaasu hadday soo noqotona ganaax iyo ciqaab ayay mudan doonaan mar kale waxaan rabaa shaqadu si habsame leh oo qurux badan ayay inoo ku socotaa aada iyo aad ba u mahadsan tihiin ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman inuu habsamida iyo wanaaggaas inoo ku socodsiiyo hawlka madaalo weli waa hogadii wax yarba inoo haray oo aynu dhowrka beriyo kaambeynka iyo maalintii doorashada inoo hartay waxaan rajaynaynaa inay hawshaasa inoo ku dhammaato aada iyo aad ba u mahadsan